ماشي جبرد الشرق وشد الجناد اكزاكتي ماشي عن هدا التاجناي واي دنيو حسن علي ايالي يراها جبردي عسونتي يو نينكي صاحب كدها عبد الله قف جوجي لوق هوتيل وهلية أي معركتي رجي كله ولا بالانسانة ويرها الكاس كلابت الباب كهوتيل وهلية يوسوا مركي عن هوتيل كالباب كي سمرين قارجو جوجي سد احنا نعود ديار سنة مع وسيدو دي حرن ويجي كوبلا مين سيدا سين عنو قدال سارن لبا دبا دنا عيقا سوق الشي من هوري وكي هوري لكوري markii dhinac loo baxo oo dhankaana ooska haayo dhankaana ooska haayo dhexda u dhaxeysana ay tahay meel maaragtay qardo oo dhagxo iyo tiitin iyo maaragtay wax kasta ku duraayaan maanta waa meesha lagu soo afduubay oo nolosheeda lagu baabiiyay dhulkan maxay heeto dhibaatada aniga meeshaan iga gaartay mid yar ma aha بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتي وراكسن داوديال كسو دوودا برنامجشدا الابا هذا هيو كلا أن إدين سو قد بنو وحانا هرنا برئنا إدين لغيب سنو لعد حانو بدن صدر إيشان سنة كدب وحا أي داغن تهي قوب تي لغو كفصدي يدو حلقا سنة أي كفصدين كوحنا ليرأو أبابلن أو مركاسي كان إسنايد مغالا دو مقدشو غار أهان حافظ دهول وداك قوف كاسي أركا ورميو وهو يسافي أو مركاسي كسو الله بطي مغالا دلن لين دلك إنجريسكا isla markaana sanadii ugu dambeeyay halkaas ku noolayd waxa ay sheegtay dhacdadaas inay qabsatay xilli habeen ah 1986 waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Xurwadaag waxay sheegtay in kooxdaas dhalinyarada ee abaabulaya isugu jireen wiilal iyo gabdho qofka fududeeyay oo shirqoolkaasi ka shaqeeyay inay ahayd gabar ay saaxiib ahaayeen oo ay magaceeda ku sheegtay Duniyo waxayna sheegtay dhalinyaradii falkaasi ku sii qula kacay inuu ka mid yahay qof haatan caan ah isla markaana ka mid ah فرانينتا الصوماليات بل هو يسافي لعضا داسي هاي نوغا ورد واحان كيمد قرقا ييدي حافظ دواتنا وهولو داك ومعركتي جيرد اوغو رئيس عسيد كمركي لغسو الدقو ماشا اي جبرد الشرق وشد دقانيد اكزاكتي ماشا عن هاد التاقناي واي دنيو حسن علي ايالي يراها جبرد عسونتي يو نينكي صاحب كدها عبد الله قف جوغي اونا اها جانج الليدحكا walada oo habeenkaasi afduuban doonto ninki watay oo la lahay Abdullahi Gofjo kunol nol dalka Canada habeenkaas halkaan aan nimid walaalkay meeshaan aan nimid xaflada meelahan ay ka jirtay luuq hotel wehliye ayay maaragtay ragii kale u la balansana uu yiri halkaas ka laabta ee albaabka hotel wehliye igu suga aniga waan soo raacay baabuur watay een gabadha maadaama aan aqaanay ninkana aan isku aqaanay waan aaminay ilaahay dartiisaan u aaminay oo dad dhalinyaro isiqaano Soomaaliyeedana adba maanta waa lagu aamini karaa waa lagu raaci karaa waana maaragtay lagu daba kici karaa laakiin marka qorsho wada jid waxa waaye ma ogaa kartid wixii kugu dhacay wadku waa lamid hadda adoo nool ayaa hadda dhiman kartaa qadar ilaahay ii qoray ayay ahayd marka waxa dhacday inaan habeenkaas soo raacay oo aan maaragtay baabuurkoodii soo koray halkaan aan ka baxnay baabuurka jidkaanu maray sayidku koray sayidku la laabtay gabadhii waxay nooga hartay gurigeedii nooga hartay oo ah xaafadan hadda aan ku suganahay aniga waxa israacay wiilkii Abdullahi Goof ahaa ii saaxiibkiis oo hore saaran anigu gadaalan saarnaa waan baxnay waxaan tagnay dhinacaas oo sayidka waxaan ii jooji walaal gurigeyga waa kana waxaan rabaa inaan ka haro markuu xuri meel intaan ka soo laabanayna sidaasina maaragtay ku dhacday in maaragtay laygu afduubto markii aan hoteelka albaabkiisa mareyna gaariga uu joojiyay saddex nina ugu diyaarsanaa macawisyadooda xiran uu iyaga ku ballameen sidaasina anoo gadaal saaran laba dhabada dhinac iga soo gashay midna horey oo kii hore la koray saasaana la igugu dafay ilaa iyo jasiira jidkeeda marka saas meeshaan xaaladda habeenkaas ay u dhacday bartaan waa bartay raggii iga dafeen markaan gaariga la soo raacay labadii meesha uu soo istaagay meeshaanay ahayd oo hotel wehliye hortiisa luuqa jira hotel wehliye ku yaalo luuqaas waxaa ka soo baxay saddex ka mid ah asxaabtiisa oo ku sii diyaarsaneed intii aniga ay jidka wareega ay isoo gelinayeen marka maadaama aan ilmo yarna ahay aqligeygu aad u yaraa naxdintii saskii ayaan maaragtay waxaan ka qaaday shock waxaan ka qaaday trauma wax la dhaho oo yani afka qalaad lagu dhaho laakiin aan maaragtay cudurka maskaxdo kale ayaan ka qaaday runtii oo dhibaato dheer oo muddo dheer aan la noolay ay ahayd markii dhinac loo baxo oo dhankaana ooska haayo dhankaana ooska haayo dhexda u dhaxeysana ay tahay meel maaragtay qardo oo
dhagxo tiitin iyo ma aragtay wax kasta ku duraayaan maanta waa meesha lagu soo afduubay oo nolosheeda lagu baabiyay dhulkan maxay heeto dhibaatooyinka aniga meeshan iga gaartay mid yar ma aha hadda naga ma dheer meesha igu soo tuureen markii ma aragtay sayidka hadba noo muuqdaa dhankaas oo kale aha jiira waxa jirtay reer mango la dhigi jiray cid aad deganeed cidaas gurigooda jiiradooda igu tuureen markii ay waxay doonaan iga soo faleen nolosheedii baabiyeen mustaqbalkeygi baabiyeen raggaas waa rag nool waa rag magaalada ku jiro naagti ishir qoysha magaalada ku jirto ninkii dhibaatada i gaarsiiyey oo aan aqaanaa dalka kanada ku nool marka waxaasoo dhan aniga eedahooda iyo caloolxumadooda iyo uurkutaaladooda ayaan muddadaasoo dhan lasoo noolaa way ahayd daawadayaal taasina waxay ahayd hooyo sahre saafi oo ka warramaysay dhacdadii xanuunka badnayd ee qabsatay xilligii dowladdii dhexe ee soomaaliya ee militariga ahayd ay markaasi jirtay islamarkaana ku aadanayd 1986kii kana dhacday caasimada soomaaliya ee muqdisho weliba degmada howlwadaag ilaa iyo deegaanka jasiira dhacdooyinkaasi oo kale iyo kuwo lamid ah ayaa ka dhex dhacay bulshada dhexdooda weliba ugu sii badnaadeen xilligii burburka marka hooyo saafi maxada waa hooyo soomaaliyeed weliba waa ayeeyo oo caruur la qoys ah waxaa marka jirta in haddii qofka saar oo kale usoo bandhiga dhacdooyinkiisa in ay moodeyso in xoogaa culayska iyo warkutaalada iyo xusuustaasi aadka ugu racan ee qofka markasta uu soo go-canayo inaad moodo inay ka yaraanayso markii bulshada uu la wadaago islamarkaana hadda waxay sheegtay inay weliba buuq qortay dhacdadaasi sidaa oo kale 900,000 oo qof oo soomaaliyeed ayaa laga yaabaa in dhacdooyinkaasi oo kale oo keliya ku sima aha sida dilka in qofka dadkiisa lagu hordilo walaalihiisa ehelkiisii ama lagu horkufsado ayaa iminka la nool kuwaasi oo runtii ay uurkutaalo ku tahay waxaana jirta inta badan in haddii wax lasoo bandhigo qofka looga garaabo amaba qofkii dhibkaasi uu u geystay ay dhacdo markaasi inuu ka codsado in cafis oo u fidiyo waxayna arrimahaas oo dhan ay keenayaan in bulshadana isku wanaagsanaato la isku soo dhowaado waxyaabaha caloosha la isku hayana laga wanaagsanaado la garanayaa mustaqbalka in soomaaliya idil ay wada heshiiso sidii ka dhacday hadda waddanka afrika ugu horeeya uguna quruxda badan uguna dhaqaalaha badan ee ruwanda oo waxyaabaha ay guusha ku gaareen ay qeyb weyn ka tahay in markaasi cafis ay isku fidiyeen oo dadkii wax ay garagaareen kuwii wax kala dilay wax kala dhacay wax kala qubsaday dhammaantoodba inay isugu yimaadeen hal meel kadibna ay si guud isku wada cafiyeen arrinka cafiska aas ayaa waxa uu qeyb weyn ka qaadan karaa in dadku ay isku soo dhowaadaan dhibaatooyinka soomaaliya haysta ee ka dhashay dhacdooyinkaasi iyo kuwa lamidka ahna dhammaan teembal aan ka gudubnaado eeb ogola ayaan rajeynaynaa qof walba oo naftigiisa is-og inuu xoogaa qarad ku dhacay oo si qarad ay wax ugu dhaceen in qof kale walaalkiis inta uu nool yahay isana uu ka faa'iidaysto uu cafis ka dalbado qaradka waa dhaca laakiin haddii laga soo laaban waayo ayaa aada u xun intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyey dhanka farsamada ee kamerada garas ayaa iga caawiyey inaan dib u kulmi doono dhammaanteeda isku duuba sidaa i nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu